laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno wallahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sida maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno isagoo kamida kolka kuwa in hogaaminaya duubabka in hogaaminaya isagoo kamida intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn u keeni lahayn inaan ka shaqeyno ugaas waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii